يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الحمد لله على نعمائه والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وأرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، أوصيكم ونفسي عباد الله التقوى، فإنها خير ما يتزود إلى يوم المعاد. ولا ليال خطبتنا لوحي كساب سيهين inaynu ka jawaabno dhacdooyinkii ayaamahan dhawaa dhacayay ee gaalada reer Yurubka imanayay iyo caalamka gaalada. Waxaynu ogayn sannado xoogaa ee ka hor inay dowladaha Iskandinaafiyanka iyo saxaafadoodu isku raaceen in Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax laga sheego oo la ceebeeyo, la caambaariyo wax iska caadiyo xorriyada ay tahay. Tii kumay daynina weli way sii wadaan. Beriga hore shakhsiyaad baa bilaabay, laakiin hadda waxaynu arkaynaa dowladihii iyo baarlamaanadoodii iyo shucuubtii baa isku raacay taa. Idan in laga jawaabaa waa xaq weeye, waana waajib, waxaanay ka turjumaysaa jacaylkaynu Nabiga u qabna calayhi salaatu wasalaam iyo iimaankeenna iyo inuu inagu weyn yahay. Cidda kugu weyn marka meel lagaga dhaco ismahana tidoo ayar iskama fadhiisatid. Waxaynu ognahay maanta qofka meel laga dhaco, saxaafadda laga caayo, ama qabiilada wax laga sheego, ama qaramadan la sheego, mid ka mid a haddii wax laga sheego, taquumu dunyaa walaa taqcud, adduunyadu way istaagtaayo, qolo waliba way soo kaakacaano, meelahaasay soo fadhiistaana mudday daldalmaan oo ay hadlaan. Waayo qofku isaga isku weyn, qabiiladiisuna way ku weyn tahay, qoladiisu qarankiisuna waa ku weyn. Marka haddii dadku ay ka aamusaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay ka hadlaan arrintiisu ay u heeliyaan, waanu ku weynayn bay ka dhigan tahay. Kama xanuunsatid wixii aan kugu weynayn. Sidaa daraaddeed khudbadeennu saddex qaybood bay noqon doontaa. Qaybta u horeysa waxa weeyaan ciwaankeedu ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah, ilaahay baa inala hadla, wuxuu dhahay haddaa u hiilin weydaan, ilaahay baa u hiiliyey. Ayaamihii aadkaa soo maray ayaa iskarab taaga ilaahay subxaanahu watacaala. Marka qodobka u horeeya waxa weeye inaan 10 qiso soo qaadano oo koobkoobana wada saxiixa oo sheegaya sida Nebi Maxamed intuu noolaa iyo intuu dhinteba ilaahay u difaacayay. Waxaa labaad aynu ku xigsiin doonaa inaynu soo qaadano 4 qiso oo sheegaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siday asxaabtu u difaaci jireen, hadday qowl tahay iyo hadday ficil tahayba. Qodobka saddexaadna waxa weeye inagu hadaba maxaynu yeelaynaa iyo inagu sidaynu u difaaci karnaa. Waxaynu u gudbi lahayn markaa qisaskaas. Qisooyinkana cibrooyin iyo casharo badan baa laga dhexlaa, dadkana waa lagu tarbiyeeyaa, tusaalena waxay u yihiin in lagu daydo. Imaamu al-Bukhari saxiixiisa wuxuu ku warinayaa waa siyaabuhu Nabiga Ilaahay u difaacayay qisaskani sheegaya. Xadiidkana Abi Hurayra Nabiga ka soo warinaya calayhi salaatu wasalaam, Nabigay caayeen gaaladu intii uu Maka joogayba, magaciisii magacaan ahayn bay u bixiyeen. Magaciisu waa Muxamed sallallahu calayhi wasalam, kii la mahadiyo weeye. Mudamman bay u bixiyeen oo macnihiisu yahay kii ceebaysnaa. Dadkiibuu doonay inuu Nabigu ka qanciyo, isagoo u sheegaya siduu Ilaahay u difaacayaa, Rasuulku waxa uu ihi alaa tacjabuuna kayfa yasrifu Allaahu cannii shatma Quraysh, miyaydaan la yaabaynin siduu Ilaahay iga duway cayda Quraysh. Nin mudamam la yidhaahday caayayaan, wa ana Muxamed, aniguna Muxamed baana. Marka midhka caydaa way ila seegeen buu ihi isma ogee, laanna aniga mudamamba layma yidhaahda. Marka waxaan uga hadlaaba ma jiraba.
إلهي بقى إيجاد شيديه بنبي حسي عليه الصلاة والسلام عيدودي بركا عيدي يا عاين إلهي بقى كتشوابي النبي قنوا كحميها إسنو كهضلي أمدنا وكوعي قلي وحلقاء موسى ينا أنا هين بي موتشنيس قصة اللبات صحيح مسلم با كتاب كيسا قصة صاري من حديث أبي هريرة أبي جهل نينكي لورن ترى كبري أدبت الدراء إما الآن ترى أدونك كغتقيا يان در هذا مال المال ما كم إذا بقول الله هذا يدك ساحب بدي هاي ماشة شوقي وأنت النبي وما كشوقي عليه الصلاة والسلام ترى ذا أصحاب تي حق قدو يراين وحول ما يدينك ضلوا حكرنا يو وين بقى النبي أيام محمد أنتوا فاضر دقدر لك وكحق حق عيدة يدينك أركيا محاول حق قبام ويدين دخل هذا كقبام ويدا وهاي بالمركب وسجودا يسوع شجعه قرتن كجتشوك سنة يا شغوس تكنا يا نبي الله ويرى وحلاه وكانوا تكنا يا بالكالة وحياة سماه لهاي السماه نبي قوي مع عليه الصلاة والسلام وسجود سن حاجة مركو وشرة تلابو ينكابن أيا وحب وحب لابي دي بقرشو سيدي قفتي بو عرر يصير دعياك له شغوا قعمه أنا سيدا وحسك جهايا سيدي وح عدس كعبي ياك له سيدي بو كعرر ويرى نبي حلم حاكو قدعي وحول مركي أنو دوا هذا يوم بأني جاية إستجا أنت النجار الحيس أي جد وين بأكد اللعيب نارا كسه العية بارل ووينا ويكب مغدين لفه يجانو بقايبو رسولك صلى الله عليه وسلم أصحابه ويدينا وحوري هدو أنت كسر دوا لها لختطفت الملائكة عضوا عضوا والله إن الملائكة حب حب أشر لها النبي عليه الصلاة والسلام قال كاس وحي وضاري إلهي بأن ديه سوحت صي وكدفاعي قصة صدح هذا وحورنا يا بخاري من حديث ابن عباس مركي أي سودك تأيدا إلهي ونبي قال الله دوره وأنذر عشيرتك الأقربين أدك قرابة هذا إسحكتان إسكد وذهين وقال لماذا إيا علامك قصة سعودة وقدك أمرك إلهي بقاتل النبي عليه الصلاة والسلام بورتي صفاي وفوري كعبة أكتاله تلكي بو دواقي تلب تلب قرابة دي سيو دوانا و دواقي والله صور رايو وحور ما يرو ما يسن لا إذن هدان إذن راه ده بورتن دين عيدة عل فرد وطاك صباحيا ها بيد هذا نو بنك وقم أوجين الدبا وحور إني نذير لكم بين يدي عذاب شديد وحن إذن كدقا يا وحابا وحكدرنا عذاب هذا قصص صعود قال كل عدونا إسلاما إلهي هو قان سماء ninkii looran jiray in kaal qabi adeerka oo haa abiilaha looran jiray baa yiri tabban laka ali hada jamaatana war allah ku halaage ma intaasad noogu baqadaad magaalada ugu yaadhay hayaay hayaay wax hadla lahay waa sabaaxah bay oran jiray war ma intaasad u yaa intii oo meelahan ka sheegi jirtay baad umada u soo qaxaysay ilaahay baan ka aamusina ka jawaabo suuradan ayuu ku soo dajiyay oo ila adduunku intu jira la akhriyo ila an yarithallahu al-ardha wa man 'alayha وانا نينك كليه قالاد القران كو مغعيسا مغعابي امدي وقتي النبي جوجتي تبت يدا ابي لهبات كا اخريس حي شيغي سابركا عيدي يا افلغاددي يا ادب دردو سمي الهي بان كا اموسين دفاعي النبي عليه الصلاه والسلام بقران يطلى قران انه اخرين قصه افراد تاسم بحرير لسي لهده هينا حديث كا صحيح هابا شيغيا waxa soo ruqansatay habartiisi umu jamil bint harb abi sufyan bay walaalahay kaana taqudu hamlat al-idha akthara min zawjaha libatada nabiga lagu haya alayhi salatu wassalam qayb ka badan bay iyaduna waday oo hor kacaysi shariirad ba hay dib badan waati qulxaha soo guri jirtay balin uu nabigu reermo oo uu fariisto ugu daadin jirtay dariiq qodaxda kiriga يا دالبت هذا جمودي سنة ذي عليه سلامة والسلام إلى هاي اللي يسكو كدر يا مركا وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد قرآن كاسر الأخرية دقيستي وحي سوق هذا تي نجح وحي تري محمد هلا يتصو فيري ونجح وين ورابة تركي وين أبو بكر يا النبي قوة فردية كصاب حدا كعبة أكتيله أبو بكر مرنا يدو يا جامرنا النبي هو يا جانبي يقول نحيا عليه الصلاة والسلام النبي يقول كل سوني بقبع ويس سود التكت واحد ترى أبو بكر صاحب كا إنه عايب على إيش شيء ما
weegay uu nabigu calayhi salaatu wasalaam maba arkaysaba ilaahay baa indhaha u sahabiyey balastar baa lagaga nabay way ag taagantay way dul taagantay mana arkayso waxay leedahay haddii aan arki lahaa dhagaxaasaan afka kaga dhufan lahaa waclam annii la shaacira waxaad ogaataa inaan aniguna ahay bay leeday tu gabaydo gabaygaan aqaanaa marka gabaygii baan u tirinayaa muxamadan mudamaman casayna waamrahu abayna wa diinahu qalayna nacnacdaas say sheegtay waxay leedahay mudamam waanu diidnay amarkiisiina waanu caasinay diintiisana waanu nacnay halkaasay ka dhaqaajisay way dul taagantay mala arkayso ودفاعي لهي ودفاعي رسولك صلى الله عليه وسلم أرنت الشنات صحيح مسلم باك كورين يكتاب كيسا من حديث عبد الله بن مسعود وربك بدنا النبي كوهين عليه الصلاة والسلام الدين تين كبت بادنا ودرات دين صامري وحول أنك أكتوغنا كعبادة ayaa dhinacaa xijru ismaaciil kacbada agteeda waxaa fadhiya abi jahal iyo koox kaloo gaalada ka mid a nebiguna halkan uu tukanaya waa toddoba nin meelahaasoo kuwii ugu dhibka badnaaya abi jahal baa wuxuu dhi carwaa ninka geesiga ahe waa kaa maxamed sujuudsane neefka halkaa ku dhalay mandheertiisa soo qaada waa neef geela mandheertiisaood garanaysa culayskay leedahay intuu soo qaada maxamed dusha ka saaraya waxa kacay ashqa alqowm ummadankii ugu gaalsanaa ee la odhan jiray cuqbat ibnu abi mucayd ee ninkii hashii nebi saalix gowracee qudaar ibnu saalif la odhan jiray la mid ahaa qudaaru haadihi lumma mandheertii buu soo qaado nebi maxamedoo sujuudsan buu dusha ka saaray sala allahu calayhi wasalam bidahrihi shariif nebiguna markuu had iyo jeer salaada ku jiro caalamka kalu caalam kaluu gelayay oo cibaadada u macaanayd oo culayskan iyo waxyaabaha urtaaya ma dareemayo sujuuddiisi buu iska watay cabdillaahi ibnu mascuud markaa wuxuu leeyay anigu itaal mahayo intaasoo gaala uma bareedhi karo way googoynayaan dhib badan bay soo mariyeen tallaabo maan qaadin laakiin inantiisii geesiyadda ahayd ee faadima loo sheego soo cararta oo ka qaaday iyadoo weli nebiguu sujuudsan yahay calayhi salaatu wasalaam haddaad adigu duqsigii iyo kaneecada ka cararayso iyo xasharaadka ku dulmarayo weli wuu sujuudsan yahay mandheertiina way saarantay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyagii baa u kala tirisay way cayday nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaadii dhammaystay buu istaagay ama duceeyey allaahuma calayka biquraysh allaahuma calayka biquraysh saddex jeer buu ku celceliyay ilaahow nimanka ilaahow nimankaasaan kugu ogahay toddobadii nin buu halhal u magacaabay cabdillaahi ibnu mascuud wuxuu leeyay allaha ka raalli noqdee waxaan ka markhaati kacayaa toddobadii ninba iyaga oo bakhtigoodu gaylaansan yahoo uu yaalo maalintii beder bannaankii beder ayaan indhaha saaray buu oo weliba intuu cagta la qabtay bakhtigoodii lagu jiiday xorfadii weyneyd ee gaalada lagu ururinayay ilaahay baa difaacay nebiga calayhi salaatu wasalaam qisada kale axmed baa musnadkiisa ku warinaya min xadiid ibnu cabaas axmed shaakirna saxiix buu ku tilmaamay mar kale nimanka gaaladu waxay ku shireen kacbada agteeda reer quraysheed intoodii madaxda ahaa waxay yidhaha maxamed wayna dhibay khadiyaan baynu ka taaganay waxaynu u baahannay maanta warkiisa inaynu soo afjarnaynu ka nasanno jilib jilib baynu u qaybsanaynaa magtiisa jilib walbana nin baa laga soo saarayaa intaasoo seefaad baa ay qaadanayaan mar qureegno gacanta saarayna iminka aan u diyaar garowno raggii dili lahaana waa la diyaariyey magtiina waa la qaybiyey qof walba inta ku hagaagaya fataxaalafuu watacaaqaduu billaata walcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa ilaahyaashoodiina way ku dhaarteen si aanay ugu kala bixin arrinkaa waxaa maqashay warkii oo sirdoonka nebiga ahayd inantiisii geesiyadda ahayd faadima radia allaahu canha wa ardaaha iyadoo cararaysay nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam oo ooyeysa markaa waxay leedahay aabba waa lagu tashaday go-aankaasay gaaladii gaadheen nebigu isma dhibin calayhi salaatu wasalaam kalsoonida ilaahay buu qabaa wuxuu yidhi bal hadda xoogaa biyo ay keenaan ku weysaysto wuu weysaystay rasuulku sala allahu calayhi wasalaam cadowga shayaadiinta waxyaabaha lagula dagaalamay dahaaradu ka mid maadaama gaalku wasakhaysanyin intuu nebigu weyse qaatay ilaahiisaa tilmaamayo toosinaya ayaa kuwii shirayay xaggooda u kacay in yar markuu usoo jiraa waxay fartay ku wada fiiqeen mar qura waxay yidhaahdeen haa huwa daa war waa ka ninkiya ku kaca
inta markay yiraahdeen hadalba kama dambeyn, dhammaan waxay noqdeen sidii wax ama suuxay ama lula weyne ay ku dhacday oo kale. Garka ayay laabta la dhaceen, way wada foorsadeen. Nabigu ciid buu soo diray calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka boganayu dhammaan halhal ugu sayray. Waxaa sugan intii ciiddaasi ay gaadhay maalintii Badar baa lagu laayay. Toddobaatankii nin halkaa ku dhintay ayay ka mid ahaayeen. Qisada toddobaad Bukhaari baa warinaya min xadiis Abi Hurayra, waa intuba waxay ka turjumayaan siduu Ilaahay u difaacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalintii la xoreeyay Khaybar, yuhuuddaa deganaan jiray, dhib badan bay islaamka ku hayeen, heshiisyadii way ka baxeen. Uu jabiyey nabigu waakii hilifaa u qaadeen, midba meel lala maray, qaniimo lagaga dhergay xoolahoodii. Intuu u tegay buu waraysi la yeeshay nabigu kuwii wadaadadooda ahaa. Wuxuu saddex su-aalood buu weydiiyey. Ta horeysa waxay ahayd, yaa idin dhalay? Odaygay ka soo jeedaa. Nabiguna waa kala yaqaanay calayhi salaatu wasalaam. Been bay sheegeenoo kii ay ku abtirsanayeen midaan ahayn bay sheegeen. Wuxuu nabigu uhi, been alayaal baati, aabihiinkaa maahay, waa hebel. Waa runtaa bay yidhaahdeen. Way yuhuud iyo gaal, waa been uunu daah. Waa runtaa bay yidhaahdeen. Mar labaad haddaan wax idin weydiiyo, run maydinii sheegi. Haa bay yidhaahdeen, haddaanu been sheegnana dee waad nagu qaban. Wuxuu yidhi, yaa naarta gelaya, ahlu naarku waaya, man ahlu naar, aakhira marka la tago yaa naarta gelaya. Waxay yidhaahdeen, nakuunu fiiha yasiiran uma takhlufuuna fiiha, in yar baanu anagu naarta galaynaa, kadibna muslimkiinaana bedelaya oo naarta ku dambaynaya. Nabigu waxa uhi, iksaa'u fiiha, allah idinku fogeeye beenaalayaal baati. Mar saddexaad haddaan su-aal idin weydiiyo, maydinii sheegi. Haa bay yidhaahdeen, haddaanu been sheegnana waad nagu qaban sidii tii hore. Wuxuu yidhi, neefkan ma soo sunayseen? Casuumad bay u sameeyeen, neef fadhiyo shiilanoo sun bay soo mariyeen. Haa, waanu soo sunayna. Oo maxaa markaa idinku kalifay? Waxaanu isidhi, haddii uu beenaala yahay aa ka raaxaysateen, hadduu nebi yahayna waxba yeeli mayso. Horaan u ogay nebiga inaanay waxba yeelayn. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, ilaahay baa uga digay hilibkaa isaga ah, ama hilibku ha hadlo ama si kaleba ha loogu sheegay. Asxaabina wuu ku dhintay, nabiguna wuu ka badbaaday, ilaahay baa ka difaacay subxaanahu wa tacaala. Qisada sideedaad iyadana Bukhaari baa warinaya min xadiis Anas ibnu Malik, nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, kristanku ahaa, wuu soo islaamay. Wuxuu bartay suuratu lbaqara iyo aalu cimraan, labada suuradooda qur-aanka u dhaadheer. Nabigana waxbuu ka qorqori jiray ama uba qorqori jirayba. In yar kadib inkaar baa ku dhacdo, gaalnimadiisiibuu ku noqday. Ayaama kadibba wuu dhintay, ilaahay baa kow ka siiyey. Way aaseen saaxiibadiisii gaalada ahaa, dhulkii baa diidoo soo tufay. Macnaha waxay tilmaamaysaa inuu khalqiga ilaahay, hadduu dadka asxaabtu saa ugu hiilinayaan, dalka ilaahayna nabiga ugu hiilinaya calayhi salaatu wasalaam. Dhulkii baa diiday, ninka nabiga caayayay, ceebeeyey, risaaladii iyo waxyigii waxu dhimay, uu soo tufay markaa. Haa bay yidhaahaan gaaladii, maxamed iyo saaxiibadii markuu ninkani ka soo cararay ayay ka daba yimaadeen, ay meydkiisii soo qufeenay, bannaanka soo dhigeen. Soomaaha xabaasha u dheereeya, way aaseen, xabaashii bay dheereeyeen, laba joog ka dhigeen, way ku heleen oo way ku xidheen. Haddana isla habeennimadiiba dhulkii baa soo tufay. Subaxdii bay yimaadeen oo waxay yidhaahdeen, war weli way daba socdaan, xabaashiibi haddana dheereeyeenay, saddex joog ka dhigeen, way ku libdhiyeen oo way ku xidheen. Markii saddexaad buu dhulku soo tufay. Facalimuu anna haada laysa min albashar, markaa waxay ku qanceen arrintani arrin bani aadam inaanay ahayn. Fa alquuhu cala alard, markaasay dhulka ku tuureen. Ay yidhaahdeen, bakhtigiisa ayuu ha cunto, maxaynu ku falaynaa, dhulkiiba diidiya, saynu dhahna xageynu geynaa. إلهي بأو هيلي رسولك صلى الله عليه وسلم. قصة السقالات، حتى الحيوانات تنتقم لرسول الله صلى الله عليه وسلم. دينو نغوس كفر فرنا حتى حيوانكو وهيلين شري نبي هدي حمان لغوص هذا القاضي. ابن حجر كتاب كيس الله إلى هذا الدرر الكامنة وحاو كحصيا وحاو الوقتي من غوريس كامان من كي تتارك لورنج لمسلكا يكسو دولاني شريين ayaa waxay isticmaaleen ama ay iskaashi la sameeyeen nimankii gaalada ahaa kristanka. Waa ay ogaayeen dee kristankuna inay muslimka la dagaalamayaan,
marka waxay ogolaadeen diinta kristanka inay faafiyaan. Ninkii hogaaminaya tataarka ee holaanka la odhanayaba arintaa u ogolaaday, naagtiisina waa tii kristaanooday. Marka kuwii kristanka faafinayay qaar ka mid ah oo maxfal weyn oo 10,000 oo qof ay joogaan diintii kristanka dadka u sharxaya, ayaa nebigu caaya calayhi salaatu wasalaam uu ku celceliyey ummadaadu badanina way dhegaysanaysaa. 10,000 oo qof ay halkaa ku xidhan ayaa xamili waayo xarigii intuu soo goostay ayuu aada u qariin u xafuujiyey, waa laga fujiyey oo ayagii waa la xidhay, dib baa loo celiyey. Qaar baa waxay dhahaan intii hore kugumuu soo boodayn baalku ee markii aad caydaa bilowday maxamed caayis ayuu baalkani soo fakalay. Wuxuu yidhi maya kaana caziiza mid shari sab u ahaayo yara qallifsano marki dhowr jeer baan faraha saa ugu fiiqayo aygu wuxuu mooday inaan isaga ku socdo ama aan dilayo. Caydii buu halkii ka sii wada, haddana canaadkaasi uu ku celiyey. Aygii intuu soo muruxsaday ayaa uu cunaha ku dhegay, waa kala jaray biyo buuflaha, wax ka fujiyana waa la waa ilaa intii naftu ka baxaysa. Wahadii nusratun lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kisa sugan weeye oo culimmadu maraajicdooda ay ku waramaan. Jawaabtiina waxay noqotay dadkii uu kristanka uu sharxay uu dhigayey 40,000 oo qof oo manquulis nimankii maquulka la yidhaahdo ka mid ah ayaa halkii ku islaamay. Oo waxay arkeen arrintan cajaa'ibka ah ee ilaahay uu sameeyey subxaana wa tacaala iyo xaqii. Sabab bay u noqotay isagu gaalnimu doonaya dadka la doonaya islaam bay sabab u noqotay hilimaadku ilaahay nabiga u hiliyay calayhi salaatu wasalaam daraaddeed. Qisada 10-aad waxay noo warinayaa ashaykh almuxadif axmed shaakir oo iminka 26 sannadood meelahaas u sheekhu mootan yahay, muxadithiintii casrigii hor ahaa. Wuxuu leeyahay waxaan u soo joogay oo aabbahay ii sheegay isagoo masjid ku tukanaya, culimmadii asarna uu ahaa wakiilkii asar, ayaa masjidkii nin madax oo madaxdii reer masar ka mida baa ku tukanaya. Ninkii khudbadda akhriyayay wuxuu u mujaamaleeyay ama is yidhi ku dhowow maslaxada dunya daraaddeed ninkii madaxda ahaa. Ninkii madaxdaa buu amaaray hebel waa caynkan, hebel waa caynkan. Hadalkiibaa wuxuu ku soo daray fajaa'ahu al-a'maa wamaa cabasa wajhahu wamaa tawallaa. Nin indhoolaabaa ninkan madaxdaa maalin dhaweyd u yimi, wejigana muu uruurinin kamanuu sii jeedsanin. Markii salaadii laga baxay ayaa wuxuu ii sheegay, buu aabbahay inuu istaagay uu hadlay. Wuxuu yidhi dadiihow, goobtan isugu yimi masjidkan, salaadiidin mayaan sixin, khatiibkiina wuu gaaloobay jumcadii ku noqda. Waayo markii uu ninkan ammaanayay ee uu yidhi wejigana muu uruurinin ninka madaxdii kamana sii jeesanin indhoolaha, nebigu si dadban u dhaliilayay nebi maxamed ilaa suuratu cabasa macnaha sheegayse. Markaa wuxuu leeyahay nebigu wixii uu sameeyey ninkan madaxdii muu samaynin, ninkan madaxdaabaa nebiga ka wanaagsan. Mar hadduu ninkan madaxdaa nebi maxamed ka sarraysiiyey diintii uu ka baxayee khudbadii iyo salaadii soo ceshada buu cidiba may dhegaysan oo deen in madaxdii la safan buu ahaa, waa la iska kala tegay. Sheekhii wuxuu yidhi waxaan arkay oo aan ka markhaati kacay aabihiina nin caalima buu ahaa, ninkii odayga ahaa oo kuwii ammaanay ilaahay ku diray oo ay eriyeen man caana daaliman sullida calayh, qofka daalimka ah qofka u hiiliya ilaahay uu ku sallidaa. Khudbadihii iyo diintii wixii oo dhan waa laga eriyey mawaad meelihii uu ka hayay camalka. Ummadiina way nacday. Maalinta maa ku soo baxay buu dadka tukanaya ee masaajidka sii galaya isagoo kabaha u ilaaliya, sidan baalashlayaashaadiyo jeer ilaa aan kuusii baalasheeyo, aan kuusii ilaaliyo. Ninkii khadiibka ahaa mufawaha ahaa ee codkarka halkaas u maraya ilaahay baa dulleeyey. Kadibna waxaan siri buui waa kaa nixi doonaayo kuwiirsi buu arkay oo uu garan doonaa dhinacaasaan uga baydho, waan iska dhaafay buui. Intaa markaynu ka nimaadno walaalayaal, waxaynu u gudbi lahayn asxaabtu allaha ka raalli noqdee nebi maxamed haddii maa lagaga dhaco maxay yeeli jireen iyagu, qowlna way ku jawaabi jireen, ficilna way ku jawaabi jireen. Aynu soo horreysiinna qowlkiisa, nebiga gaalada way soo caayeen, gabayay soo tiriyeen, aada buu uga xumaaday rasuulka sallallahu calayhi wasalam, rasuulul umma. Mar haddii wax laga sheegay diintii wax ayaa ummadda islaamka iyo ilaahayba waa lagu xadgudbay subxaana wa tacaala. Markaa gabayaagii buu yeedhayo kacbu bnu maalik buu yeedhay, wuxuu yidhi bal nimankan u jawaab, wuu u jawaabay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma qancin, wuxuu haddana u yeedhay gabayaagiisii labaad cabdullaahi ibnu rawaax, wuxuu yidhi bal nimankii u jawaab, wuu jawaaba haddana halkeedii muu dhigin. Xasaan binu thaabit buu yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam,
oo nin daaweyn ahaa lixdan sanana jaahiliyadii buu ku soo jiray lixdan sanana waxa uu ahaa dadkii muslimiinta buu ka mid ahaa islaamka carabku difaacay markuu arrintii nebigu u xil saaray u yidhi waxaan doonayaa nimankaa inaad u jawaabto carabkiisuu soo saaray sida libaaxu haddii jeer markuu cartamayo dabadiisa hareeraha uula dhaco kalu carabkii soo saaraan suu yidhi kaasaan ku jarjari doonaa sida maqaarka qalalay loo dildilaaciyo kale sidaasaan u dildilaacin doonaa buu markuu arkay markuu nebigu arkay halkuu marayo ayuu bireega u yara qabtay wuxuu wadee nimanka waanaan ka dhashay quraysh waana isku dhex jirnaa cirdigayga iyo sharaftayda inaad soo gaadhana sax maaha bal abuubakar sidiiq baa ummadda aada u kala yaqaanee ha kuu talkhiisiyo oo ha kuu kala saarsaara si aad u kala duudee bal u tag abuubakar baa markaa u sharxay qabaailkii u sharxay kaasi waa caynka kaa nabiga xididiyiin kaa nabiga xigaal yihiin nebigu ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu uhi warkii waan fahmay abtirsiinadiina kala garta wallaahi sida xabadda tinta ah looga dhex siibo qooshka ama cajiinka ayaan kaaga dhex saari doonaa oo iyagana hilifahan u qaadayaa meel fog baan kaga soo hari doonaa adigana ku taaban maayo ka wad buu yidhi waa kii gabayga tirinayay hamsiyada hamsaha ku soo wada ororay gabagabadiisu ay ahayd maqaafiyadu waxa uu lahaa hajawta muxammadan fa ajabtu canhu wacind allaahi fii daaka aljazaau waxaad cayday muxammed anna waan ka jawaabayaa buu ilaahay agtiisaanaan abaalka ku leeyahay atahjuu walasta lahu bikuf'in fasharukumaa likhayrikuma alfidaau miyaad cayday buu nebi maxamed adigoon u dhigmaynin oo aan ka ag dhowayn adigoo sharla ah isagaa ilaahay uu kugu furan doonaa fa ina abii wa waalidahu wa cirdii licirdi muxammadin minkum wiqaaw aabbahay iyo aabbihii iyo sharaftaydoo dhammi waxay difaac u yihiin iyo gaashaan sharafta nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam hajawta mubaarakan baran xaniifa amiinu llaahi shiimatuhu lwafaau waxaad cayday buu yidhi nin samafala ah oo xaqa u soo leexanayoon xumaan u dhoweyn oo ilaahayna aaminay ummaddana u dulqaata faman yahjuu rasuula allaahi minkum wayamdaxhu wayansurhu sawaau gaala haddaad tihiin buu yidhi waxa isugu kaaya mida ka muxamed caaya nebi maxamed caaya iyo ka la dagaalamiya ka u hiiliya midna looma kala hadhayo tadallujiy u hanjabay markaa innaga waxba ma hanjabayna hadal un baynu haynaa soo ma qolyihii hubka hayay iyo waxaasina way ka muqurteena way gabbadeena isagu hanjabayaa marka ilaa hadalkaaga haddii hanjabaad iyo awoodin la socoto markaasuu miisaan leeyahy waxaa layidhi inaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho waxa uu leeyahay tadallujiyaaduna mutamadiraatin tulatimuhunna bilkhumuri nisaaw fardaha iyagiina way soo socdaan iyagoo dheeraynayo aada u dhididsan dumarkuna jacaylka ay u qabaan dharkooday kaga masaxayaan dhididka yubaariina alacinata muscidaatin calaa aktaafiha alasallu dimaaw siday u dheeraynayaan xakamahooduna aada buu ciyaarayaa dushana waxaa ka saaran warmo u ooman dhiiggiina wa jibriilun rasuulullaahi fiinaa wa ruuxu lqudsi laysa bihi kafaaw waxaana na wehelinayaa cidaydaan haysan baanu haysanaayo malakul jibriil baa na dhex jooga oo ruuxulqudus baa magaciisa la yidhaahdaa wax u dhigmaana ma jiro fa in acradtumuu canna actamarnaa wa kaana alfatxu wankashafa alghitaaw baytullaahi alxaraamka hor fadhidaan baanu ku soconna haddaadhan uga baydhaanna waanu cumraysan doonaa daboolka gaalnimaduna meeshu dhaafi haddii kale dagaal ogaada buu intaasi waxa weeyaan waa gabayadu tirinaya nebiguna calayhi salaatu wasalaam aada uga mafsuuday markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu duceeya wuxuu uhi allaahuma ayidhu biruuxi lqudus ilaahu malakul jibriil ku xooji oo ereyada uu ka saacida maxaad umalaynaysaa nin malag eray bixinta ka saacidayo oo ilaahay barbar taagan yahay subxaana wa tacaala hadalkaasoo qura ma ahayne ficil bay ka gaari jirtay asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam haddii rasuulkooda mucadamka wax la yeeleeyo ama hadal la gaadhsiiyo waxaa abi daawuud u warinayaa qiso sanadkeedu sugan yahay walaha shawaahid oo markaa daliiladu ay isxoojinayaan ama duruqu waxaa warinaya cali ibnu abi daalib allaha ka raalli noqdo wuxuu yidhi waqtigii nabiga waxaa jirtay habar yuhuudiyada oo nabiga caay jirtay calayhi salaatu wasalaam cishadii dambe nin baa u adkaysan waayo xuurtu ku qabtay intuu sidaa xuurto ugu qabtay buu ku hayay ilaa naftu ka baxaysay waana lagu yaqaanay edabdarada ah fahadara damaha rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam markaa nebigu wuxuu yihi matiibaa ogaada dhiiggeedu waa hadur wax ka soo qaad ma leh qisada labaad iyadana abi daawuud baa warinayaa waa saxiix sida albaani iyo rag kale baa xuseen
نبى أشري وقت جينا ذي عليه سلامة والسلام مؤمنها نبى كشعلة وين دلع وحوق قبي أمره أم ولد أن أذن عرور الشيبو قبي وهذا بدري نبى عايش عليه سلامة والسلام نبى عايق قال ولقي وسوى ذي أما مرتدد بوايده مسلم بيشجع نيسي أما قال الله بدل الله ما كلا عيني لكن نبى قبي عايش نكده نرسول كإلهي عاي نرسول كأنا شعلة كده وين دقي سوى ذي وين دقي سوى ذي وين كودي habeen ki damba isaga oo maqlaya ayaa caayiray uu sugay markay seexatay ayaa wuxuu soo qaatay bilaawo dheer deway dhalaayay markaas uu ku ruqaansaday kolkaas uu halka caloosha ayuu ka taabto markaas uu ku tumaatiyay dhulku gaarsiiyay deway ninka xoog badan ha qaylisa ha rafato way kici weeyday ila naftu ka baxaysay bartii buu ku hayay markuu ogaaday inay dhimatay ayuu u shiisi qaatay oo iska tagay subaxii baa loo yimi labadii ciyaal aha ee ay isaga u dhashay iyo iyadii oo dhigu subaxay nabigu kaleey salaatu wasalaam umadii waa isugu yeeray eeriyada ka dhaway aad buu abhiyay wuxuu riin ninkii aan ogsoon inaan xaq ku leeyahay ee gabadha dilay oo istaago kaca ninkii dhoolaha uu kacay warkiisi buu cadeeyay wuxuu riin aniga ayaa tan u baxay ana ku qoostay murdaad isku ma jire waxaanan ku sheegayaa sababtu sidaas ahay waqti baan siiyay waan ka waaniyay way diiday saasan ku dilay buu waxaan ku sheegayaa aan arintu ma ahayn mid xaqayga yaruurtayda ku saabsane kaana rafiqatan bi aniga way in naxariis badnayd buu waxaan ii dhashay laba inaan oo caadacad midla lu'lu'atayn oo jawharto kala asay u dhalaalayaan marka waxay ahayd afar reerka u roon ninkana u roon caruurtana u roon laakiin nabigu bay nabcay anata san wad kaysan waaye nabigu calayhi salaatu wasalaam maqaalad ajeeba buu ummadii u dhawaaqay wuxuu dhahay ala ishhadu anna damaha hadur war dhageysta taa dhiiggeedu waa hadur wax ka soo qaad ma laha qisada afraad waxay dhacday waqtigii abubakar uu nabigu ba dhintay sallallahu calayhi wasalaam abubakar isagoo madaxweyne ah oo ummadda madaxweyne u ah ayaa nimba u yimi ninkii hadalkiibu ku adkeeyey aad buu aflagaadeeyey sida waxay noo warinayaa ibnu abza al-aslami wuxuu waanu adkeysan waayay ninkan madaxweynihii muslimiinta sharafta badnaa cadaaladda lagu ogaayay miskiinkan ummadaba dhibi jirin ku xadgudbaya abubakar buu markaas uu eegay wuxuu aqtuluhu ma dilaa ninka abubakar fantaharani wuu ihuruufay kasuul maxaad u dilaysa laysa dalika li axadin bacda rasuulillah cid la caayo waxaa dili karaa uun cid wax caayda waxaa la dili karaa uun qofka nebiga caayay calayhi salaatu wasalaam qofka nebiga caayay unbaa la dili karaa laakiin aniga cidda ee caayday hadal xaq uma lahid buun inaad disha mar dambe hadalkaha ku celin kullu dalika waxay tilmaamayaan tallaabaday qaadi jireen saxaabadii nebiga ridwaanullaahi calayhim waardaahum ee uu nebiguna ku ogaa isaga laftiisu dee sidaa uga jawaabay marka waxaynu gudbaynaa qodobka saddexaad oo ah innaga maxaa inala gudban marka ummadda islaamka haddii aynu nahay innagana saasoo kale waxay nala gudban waxa noocan oo kale cayda noocana ee weliba heer caalamiya ee weliba dowlada ka soo fulay inaynaan horta eeganin waa munkar waa dembi dembiguna nebigu markuu hadlayay wuxuu ihi man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi fain lam yastadic fa bilisaani fain lam yastadic fa biqalbi wadalika adcafu liimaan qofka dembi arkaa gacan waxa kaga qabta carab waxa kaga qabta qalbiga ha ka naco marka inaynu tallaabooyinkaynu kolba karayna qaadno waajib bay ku tahay madaxda muslimiinta oo maanta hadday dowladihii hadleen dee siyaasiyiinta u jawaabi lahaa siyaasiga iyo golayaasha dee siyaasiyiinta iyo golayaasha u jawaabaya waayo arrimaha qaranka iyo dowladaha markay ka hadlaan dee madaxda u jawaabta marka qaranka iyo masaalixda iyo danaha ummaddabata nebiga ka weyn calayhi salaatu wasalaam waa arrin iimaanka iyo diintiya waxaa waajiba culimmadu inay ka jawaabaan waxaa waajiba arinta kolba wixii muraasiba in lagaga jawaabo waa sax tallaabaday qaadeen dadka muslimiintii hadda oo ah inay ku tallaabsadeen gaalada waxyaabaha damqi kara gaalada hadiga jeer waxyaabaha caabudaan waxaa ka mid a maalka iyo xoolaha ilaahuhum alawwal walaakhir waa ilaahoodii hore iyo kii dambe marka haddii hoosu dhac dhaqaale uu ku yimaado aad bay uga damqadaan marka in badeecadahooda la naco oo nacaybshiyaha loo qabo loo muujiyo oo cunaqabataynta la sameeyaa waxay keeni kartaa inay hoos u dhacaan ama ay had iyo jeer arkaan ummadda halka uu jacaylka nebigu ka gaadhsiisan yahay calayhi salaatu wasalaam iyo siduu ugu weyn yahay ay kana waantoobaan
waxyaabaha inala gudban walaalayaal waxaa ka mid ah inaynu gaaladaas noocaas oo kale sameeyo habaarno الدعاء على من آذى النبي صلى الله عليه وسلم والدعاء لمن نصره عند النبي قاعدة كحد قدبتنا إن لها بارو عند وهي لسنة لا دعائه خاصة وقت يد الدعاء الله أقبله تاسنا وواجباتك إن سارم بكم تاي وحين نصارا تعايل النبي عليه الصلاة والسلام إنه مد الله قبيره مناهجته وحبر شذا الله قدر سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم دكسية ده وسيلة شامعة سيرة النبي يوا أي النبي محمد لا قدره haddii aanad nabiga garanayninba ama aanu kugu weynaynba sideeba dadka oran kartaa weynay adigoo adigu aan aqoonin nabiga adigoo adigu aan garanayn rasuulkii sallallahu alayhi wasallam ama aan weynaynayn inaad tiraahdo gaalay weynayo ka daaya taa isqaban mayso haddii wax laga weydiiyo waxba ka sheegi kara weydo aanu nabiguba miisaankiisa iyo wasnigu leey aanad garanayn sidee ugu heelinaysaa wax badan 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 baa la inooga baahan yahay oo ay ka mid tahay sunnihii nabiga inaynu raacno iyo hadigiisa iyo dhaqankiisa oo marka aad nabiga jeceshahay waxaad ku dayataa siiradiisii hadigiisii camalkiisii cibaadadiisii ilaahay baa wuxuu qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uuni yuhibbukum allah ilaahay baa idin jeclaan doonee nabiga haddaad jeceshihiin waxaad tidhaa nabi maxamed oo isoo raaca wixii nabiga ka soo fulay waa inaynu qaadannaa wixii uu diidayna aynu iska daynaa waxay ka turjumaysaa inuu inagu weynyahay inu jecelahay وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا وحو النبي إذن لي ما دقات وحو إذن دي ذين إسكدايا وحي أبا هانتا هاي أرين تاسي أقون كبا حيسا تكسيا دا كبا حيسا مساجتا دا كبا حيسا إعلامك وحي نوبا هانا تدك هذه يتشاركو مشغول سن وحباهينتا أما براها بلشادة كبا هي أما كبرالا هي صحافة هي waxyaaba hay nabiga isku garab taagi lahayn ugu hiilin lahayn way kuwa socaya waa saxafiyiin ee oranaya xor baan u noo xurriyadayada inaan rasuulka caayna iyo rasuulada marka adigii ka jawaabi lahaa saxafiga haddii iska aamusto macnaheedu waxa weeye inaanad nabiga rumaysteen ama aanu kugu weynayn ama aanad aqoonin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaaba ay nala gudbani way badan yihiin ama xuquuqdu nabigu inagu leeyahay waxaynu kaga soo hadalnay khudbadii hore inahaasaynu ku soo ururin karnaa اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم دمر أعداءك أعداء دين اللهم دمر أعداءك أعداء دين اليهود والنصارى وموالاهم يا أرحم الراحمين اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم وأقم الصلاة